madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba ummadda Islaamka gaar ahaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciid al-Fidriga awgeed waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u rajeyay guud ahaanba ummadda Islaamka inay sanadka sanadkiisa ku gaaraan barwaaqo iyo horumar taama waxaan dhamaan hambalyo iyo salaam u dirayaa ummadda Islaamka meel ay joogtaba gaar ahaan ummadda Soomaaliland gudo iyo dibad waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo waxaan ilaahay uga rajeynayaa sanadka sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan oo ilaahay caafimaad inagu wada gaarsiiyo iyo horumar rabadaantu waxay ku soo hayaad sanadkan sanad roob iyo qabow iyo barwaaqo ah dalkuna nabad yahay rabadaanta waxay noogu xiga oo yana soo socota sideed tobankii May oo maalintii qaranimada ah oo shan cisho ka dambayd noqotay haddii alla yidhaahdo waxaa ku xigi doona 18-ka haddana doorashadii oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 21-ka May bisheen ku jiro arrimahaas ay isu keendaban yaalla waxaa ku sii xiga 26-kii Juun waxa weeyaan arrimahooda muhiima dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida waa ilaahay mahadii intaas ku xigtaa mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fariin u diray shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland qof wal oo muwaadina oo Soomaaliland waxaa ku waajiba in uu ilaaliyo dalkiisa nabadiisa dadkiisa inay si nabada oo barwaaqo ah oo caafimaada caruurtiisa iyo caruurtiisa ku ciidaan Soomaaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn horumarkeeda iyo nabadeeda iyo wadajirkeeda waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniintu inay meel uga soo wada jeedaan wixii inaga khalkhalinaya horumarkeena nabadeena walaalsinimadeena maalmaha ciida tan fidriga ta 18-ka ta doorashada ta 16-ka Juun oo isku wada xiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay hoos u dhaca ku yimid cudurka dunida halakeeyay ee coronavirus COVID-19 xarunka COVID-19 oo sanadkan sidii kala hore ka cuslaa ilaahay naxariis jana ka horeeyay dad badanna inaga dilay oo dad badanna ku dhinteen in badanna oo dhibaatooyin caafimaad u geystay isagana ilaahay waxaan ku rajeynayaa inuu naga dulqaado oo caafimaad inuu bedelo hadda sidii hore uu ka saaran yahay hoos buu u socdaa isagana ilaahay ha inaga kaxeeyo hambalyo ilaahay nabadda iyo horumarka iyo wadajirka ha inoogu wado sanadkaas sanadkiisana horumar intanka ballaaran iyo barwaaqo ha inuu gaarsiiyo ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada